مدحونها كمورية الصومالي لان مدن المسبيح عبدي ايا كرمير كيسان وكور قليي هاوش الباحد له ايا كسعوطا شيد كيسكو حراه عاسمة دهر قيسة ايا مغال حيبات دبربرا او لغا فلين ايو بريشي واوين ايا تشيدد ايا بلشود باهي وينو قوين تاسو وقتية ده روبابكا ايا ديبوين كلاكو المترين ديسمها بريش كد ديغان كد دعر بروق مدحونها كمورية الصومالي لاوحي واربحين كده قيستي قدوميها مشروع عودة بربرا كوريدور إنجنير عيسى حمري إيو خبرة دا قعانتا كوهايا ديسمها مشروع بربرا كوريدور إيسكو كوشيرا تشيدكا إيو بريشيدا لغا سوى بلابو معانية إلا هرقيس أوشان يلي حدن كيلومترا وحا إنو ديارة وددي دي يد ستي دي أفرتن كيلومتر باي مكا إنو ديارة إيو سدح بغالي لاتن متر وحا هرسن وحا ويان يعني لحية توان كيلومتر إيو سيديد بغالي سيديتن متر oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda insha Allah aanu doonaynaa inaan ku dhameystirno qaybta labaad oo ah face-ka xiga macaaneeyo ila berbera oo isagana imika gacanta tiimki ugu horeeyay gacanta saareen kilometerki ugu horeeyay ay road base-ki dhigeen oo isaguna ah 260 km bridge-yadu waxa weeyaan 4 bridge ka over khadle kan dacar buruq la faruug iyo abdal inta kale dubato iyo dheentu iyagu waxa weeyaan bridge boxes inta la soo sawiray la leeyay durba daadadkiiba wadadii gooyay waxaan leeyahay waxba kama jiraan waxaan social network la wareejinayay la leeyay wadadii berbera korro daad ba jaray wax daad jaray ma jiraan alhamdulillah we have completed 50 km asphalt up to halaya we have remaining only 15 km and we started last month the work from Abdal to Barbara, and we have completed also 4 kilometer subgrade and 2 kilometer road base. Alhamdulillah, work is going more fast. We are trying to complete, inshallah, end of this year. Actually, this project include 4 bridges. We have one over Khadle, length 75 meter, 4 span, and Da'ar Buduk. 105 meter length. This is going to finish within 3-4 months. It will be complete this one. مدحوناها جمهوريه الصوماليلاند مدن موسى بيح عبدي اي امهر عليي هل ودينادا غعانتا كو هيا دسمها بريشيدا اي ودوين كخريريا مغالوين كبربره اي هرغيسا وحانو مدحونو كو تلمامي مشروعا قول قرنكا الصوماليلاند سوهيتاي aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqaalaha dooxan ka shaqeynaya injineerada leh shaqaalaha leh dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqayaa shaqada uu calan qaranka u haysaan runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan birishadii halkan oo aynu haddii laydha sanadkan aakhirkiisa birishada kuwa ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan xisbiga kulmiye in badan buu madaba u ballan qaaday inuu wadooyinka wax ka qaban doono kolba taagtiisa iyo cidii lagu kaashadaba marka maanta wadadii halbowlaha ahayd in bariishyada socdaan oo inuu hirgashay iyadoo ayna caawinayso imaaraadku aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa injineerada kuwa gudaha iyo kuwa kalebana ugu mahadnaqan halkan jooga iyo shaqaalihiinaba waxay la tahay waana roobow waanana soo maray hawl culus baadina haysata bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la sameynay wadooyinka waayo baabuurtio badan wadadii la leexiyey roobkii oo kulba goynaya halkaana waxaan malaha hawl weyn baadkaasita iskuur maaratay inta roobku socday inaan ka dadaashaan dee aad baan isku soo wareyna aad iyo aad baan isku mahadnaqayna madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi markii uu soo dhammaystay kormeerka ugu kuurgelayo habsamay socodka bariishada iyo jidka berbera koridor ee xidhiidhiya magaalooyinka berbera iyo caasimada hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay ku soo guryo noqdeen caasimada hargeysa ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland caasimada hargeysa